السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال هبي ونكسن دل أهانتين ميل كاستيب وات كلا سعوتان تيبيق عالميق جبوتي كسو لو هذا وروحي دالك يدي بدا نغسو قاري واركان قدما دا وقدور كرونا يعني كبلا بينا هيدا الرمحة يا قيبسي لعقاها أغوانتي استاند كاني لباكون كوي لباتي دولد كوت ديفوار ايا قادت اللابوين كدن اه عذرك ايبولا كواس وحيين قدبا دا وركة تبين تتواسك تيفيق عالميق جبوتي امي كانا وحاد كسوة دواتان وركي وفافاسا مدحوينها جمهورية دا مدانا اسماعيل عمر قيل ايا وحماتا دنبال هنباليا او قدبية مدحوينها عصيبة دالك زامبية هكان دي هشيليما كاسو هو قوليستي دور حدي مدحتنما يكرد عدد دالكاسي زامبية مدحوينها جمهورية دا ايا وحد دبالكاسو كوا ماني قوشة وقاري مدحوينها لدورتي دالكاسي زامبية كاسو هليك السوريدة شعبك دالكاسي زامبية وحنا مدحوينها جمهورية دو ودنا بالكاسي كنت المعامي إن هو قامين تدال كاسي سنبيا مدحوينها لدورتو هو قوليسن إساق وقرد أقاقية برامج كالسياسة ده هو كاسميك السورة ده شعب كدال كاسي سنبيا مدحوينها جمهورية ده مدحوين إسماعيل عمر أي واحد بالكاسي قدام بينو وسط كحريقين جمهورية بجبوتي أي كاقوان تحودين تسكاشي كرد حريق جمهورية بجبوتي يدال كاسي سنبيا وكمدا دلال كقارات ده أفريكي استو كلميدوغ أفريكا بقى رئيس وزراء الجمهورية ده مدني عبد القادر كامل محمد يا وحمانت حفيز سوكوكا بلي اسكدوها هيدها قناة مدوبي جيبوتي مدام باربارا مونسين رئيس وزراء الجمهورية ده يا وحوسيد الرئيس ودويو غورين اسكدوها هيدها قناة مدوبي تاسو دمستي هاوشي شقو ايو هيسي قناة مدوبي غاران حق الجمهورية ده جيبوتي اسكدوها هيدها قناة مدوبي باربارا مونسين يا رئيس وزراء الجمهورية دوغام هذا عليسي تاجر بالجمهورية الجبوتية قارن حكومة ده أنت أهيد إسكت دواها هيدها كلا دواني قرمة ده ميدوبيا كهول قل الجمهورية الجبوتية رئيس وزراء عبد القادر كامل محمد يا وحوجيستي سبر برا مانسي وقوة معنى دور كوراكسن إيه كقاطح حوجين تسكاتش الجبوتية إيه هيدها قرمة ده ميدوبيا وحنقول شيء مستقبل وناكسن حفيز كجبوتية هيدا رمح يعني دولة أهيني لقل لي هدلك الكويت يا وحمان شايف بلودي قيبين تقيب تكوباد العك تأجون تسنة كن لبا كن كوي لباتن العجها أجون تسنة كنا يا وح كفاية يستك ودواد لبا كن وعرورة قواس وكسو تشيدين كبدا بقول قيس وأجونا رأس بدل لقو بحية العك تأجون تح يا وح كقب سنتي حرون تعرمها وعنا كقب قاتل تليها فرصما وزير الدارن ما هبل شيء استعجرس كقرن ودل محمود بيل علي هرم إلى عليها سفارة الكويت جبوتي شدوا كلام سوريين تم هيا داسي الرمحة شدوا كلام كل كان يا وحوج جوري مسؤولين تعرور تأجون تلعجها سك فايدة استكوا سو مهندقوس وجدية هم بليبا هيا داسي الرمحة تاس وصلنا دول با أجون تودي واجشان تاجر مالي جديد أفديسم وأنا تاجر داسي أي تامت سجارة أجون تكفى دستي مهندق وقصو تشيدين لما أن لامها كلا دواني مسؤولين تهيا داسي الرمحة إن مدح الله مصحة إن لها قاجيو وحقوق وكل يهي ومدى وكل حنور يهي الله نحرسته جمعية وحا الشقيدة دعوة نايتهينا ومشروع عاسي وحاصرها عن مشروع عاسي مشروع عكلاء وحبر الشدعة ويكون انت غفر بضن عدة كفا إذا استعي اي تهي اقوانته بهال نقطة تي فرصمدة قعنته بهال نقطة تعليمتي كلاء عادي قهد يد بهال نقطة قيمتك كلاء مواصلك شغى ساي وحوجا وعافماتك اي قيمك يهين اقوانته اني كفا إذا استان خاصة اقوانته هكا وحكو برتاي إن كفى إذا استان هكذا نحق لاي نعرف ما تيجي كنا هاي سبلا شو كفى إذا استان أو وحي الله لو كفى لك هذا كفى لنا مستنا بكميتها إسكو سؤال تضم أو مشروع عن وادوكته عدي بلوضي وحوي ذا المشروع عن أقل كيسة كم بلوضنا وحوها مدحوينه معه إن أقوم تودك لحاجيو أو وحوي ذا الوقت أنا للوبين مدحوينه أقل كيسة أيو شبك هالرجال اللي جوسوين اللي جوسمين هديون وسكات وآه هي أدن أو إحلى صارن إن أي واحد وجد أجانب يكشقين تودا يكشقيسو
madaxweyne aqalkiisa hadii wixii lagu qabtay uu mashruucaas uu googlay mashruucaas uu ku bilaabay uu dadkana uu kula hadlay. Kadibna mu'asasaadkii kale ee khayrigii baa soo galay oo mashruucaas waxa uu jarfulintiisa ka qayb galay. arrimaha ilaaliyaha safaaradda dowladda Kuweyt ee Jabuuti oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu tilmaamay in sharafa u tahay ugu horreyn ka qaybgalka munaasabadaasi lacagta agoonta lagu bixiyay hay-adda Ramxa. hay-adda Ramxa mar kale waxay qaaday burinta laba bini'aadantinimo oo taageero maaliyadda ay ugu fidinayso caruurta agoonta ee u diiwaangashan iyada. halkan waxaan hambalyo iyo sidoo kale mahadnaq uga soo jeedin dhammaan mas-uuliyiinta hay-addaasi Ramxa oo mudnaan gaara siinaya caruurta agoonta, taas oo ay ka helayaan xasanaad badan. safaaradda Kuweyt ee Jabuuti waxaa ka go'an inay garab joogsato hay-addaasi Ramxa, taasoo dardar gelin taageerada ay u fidinayso caruurta agoomaha haddii ay noqoto xagga taageerada maaliyadeed iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee tababarka loo fidiyo caruurta agoonta ee ku xidhan hay-addaasi Ramxa. mar kale hambalyo ayaan ku leeyahay buuri. lataliyaha farsame ee wasiiradda arrimaha bulshada istaageersi ee qaran mudane Maxamuud Bile Cali oo munaasabadaas sidoo kale ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay hay-addaasi Ramxa uu xoojiso sanadkan mar kale taageerada caruurta agoonta u diiwaangashan. hadaladiisiina waxaa ka mid ah waxa weeye sidaan wada ognahay agoontu waddankeenna waa tii aada ogeydeen ay baahsanaan jirtay baaba'sanaan jirtay, inkastoo agoontu aada u badan tahay. haddana madaxweyneheena jazaahullah khayr Ismaaciil Cumar Geelle, allah ka abaalmariyo shaqooyinkii hortaba uu qabtay markii waddanka uu qabtay mas-uuliyaddiisa. waxyaalihii uu sidaa u soo dayay uu shaqooyinkiisii ku daray bay ka mid ahayd. nebigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana wakaafiru lyatiimi ka haatayn, labadaa farood buu nebigu intay isku jiraan way isku dhow yihiin, aniga iyo agoon qofkii u khidmeeyay u gargaaray jannada intaa baan isku jiraa buu yidhi. marka intaa laga yimaado hooyooyinku waxa weeyaan waxay hayaan mas-uuliyaddii mas-uuliyaddoodii iyo mas-uuliyaddii aabbahay isku darsadeen. waxaan leenahay xilka Allah inay fududeeyo. waxa weeye haddaba maxaa loo dadaalayaa? hay-aduhu maxay u dadaalayaan? wasaaraduhu maxay u dadaalayaan? safaaraduhu maxay u dadaalayaan? hay-addaa dhan ee diiwaanu sakaad maxay u dadaalaysaa? waxaa la doonayaa ilmihii in la ilaaliyo uuna ka harin caruurta kale xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga maaragtay dhinac waliba. waa hagaag. guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxa xafiiska dhaqaalaha iyo siyaasadda safaaradda Mareykanka ee Jabuuti Mr. Joe Chamberlain. guddoomiyaha maamulka marsooyinka ayaa waxa uu mas-uulkaasi ku soo dhaweeyey uga horran xarunta ka cagan cashuuraadka ee deegaanka Dameer Joog, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac. guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi ayaa waxa uu mas-uulkaasi u soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan waaxyaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka. geestiisa madaxa xafiiska dhaqaalaha iyo siyaasadda safaaradda Mareykanka u qaabilsan ayaa waxa uu kulankaasi hoosta ka xariiqay in shirkado laga leeyahay dalka Mareykanku xilligan ay daneynayaan maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan xagga tamarta iyo kaabayaasha dhaqaale. kulankaasi kadib, qaabilsanaha arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda safaaradda Mareykanka Jabuuti ayaa waxaa loo soo bandhigay kaabayaasha kala duwan ee xarunta ka cagan cashuuraadka ee deegaanka Dimirjoog ee lagu magacaabo Jabuuti Dimirjoog Industrial Park Zone, waxaana xaruntaasi ay tahay mid leh adeega fara badan iyadoo maamulka marsooyinka xilligan ay ku howlan yihiin sidii loo kaalin geli lahaa barnaamijyada kala duwan ee waaxyaha marsooyinka deegaankaasi Dameer Joog. waa hagaag. wararka dibadda haddii aanu imanno dalka Cote d'Ivoire, wararka ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in la arkay kiisas cusub oo la xidhiidha cudurka ebolaha, kaasoo muddooyinka dambe dalkaasi Cote d'Ivoire xubno ka mid a shacabka dalkaasi laga arkay calaamaha cudurkan. maanta ayaa waxay sheegaysaa wasaaradda caafimaadka dalkaasi Cote d'Ivoire in qof kale laga arkay jeermiska cudurkaasi ebolaha, iyadoo tirada guud ay noqonayso 9 qof oo calaamaha cudurkaasi laga helay. hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magacii lasoo gabay loo yaqaano MS ayaa waxay walaac ka muujisay jeermiskaasi ebolaha ee xilligan laga arkay caalamihiisa dalkaasi Cote d'Ivoire, gaar ahaan magaalada xarunta oo dalkaasi ee Abidjan, halkaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyuun oo ka mid a shacabka dalkaasi Cote d'Ivoire.
hay'adda caafimaadka adduunku waxay ugu yeedhay xukuumadda dalkaasi Cote d'Ivoire in la dardargeliyo tallaalka loogu hortagayo halista cudurkaasi ba'an ebolaha ee laga helay qaybo ka mid a shacabka dalkaasi Cote d'Ivoire, kaasoo saameyntiisu ay tahay mid daran iyadoo sannadihii aanu soo dhaafnay cudurkaasi ebolaha uu fara kulul ku hayay dalalka Sierra Leone iyo sidoo kale dalalka Guinea. Waagaag sidoo kale wararka dibadda haddii aanu kusii socono, dalka Haiti ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 1400 oo qof ay gaadhay dadka u geeriday dhulgariirka ku dhiftay dalkaasi Haiti, kaasoo qiyaasta rasharku ay gaadhay 7.2. kooxaha gurmadka ayaa waxay xaqiijinayaan xilligan in ay baadigoobayaan dad kale oo ku jira bogo dhismayaasha burburku kasoo gaadhay deegaanka uu ku dhiftay dhulgariirkaasi. Sidoo kale dowladdu waxay xaqiijisay inay qaaday tallaabooyin lagu gurmanayo dadka saameynta kala kulmay dhibaatooyinkaasi la xidhiidha dhulgariirkaasi ku dhiftay. In ka badan 70,000 oo guri ayaa baaba'a noqday, iyadoo oo dhibaatadaasi ay noqonayso mid soo food saari xaaladaha kala duwan ee xilligan ka jira dalkaasi Haiti. Dalalka deeqbixiyayaasha ayaa waxay sheegeen in dowladda Haiti xilligan ay gaarsiinayaan deeqyo gargaar bini'aadantinimo si looga kor qaado qaybo ka mid a saameynta ba'an ee ka dhalatay dhulgariirkaasi ku dhiftay dalkaasi Haiti. xubintaas ay u dambeysa warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Nasir Cumar, waxaan u mahadcelin saxafiyiinta iyo sidoo kale farsamayaqaaniinta igala qayb galay hirgelinta warka tibinta tooska TV-ga caalamiga Jabuuti. Warka waa lamida intaan habeen kale ku kulmayno. Saas iyo nabadgelyo.